maanta oo ay taariikhdu tahay februaayo ayo aawaxaa magaalada dhuusamareeb shir isugu yimid hoggaanka ciidamada amisom ee amniga garoonka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiiska cirka iyo dhulka ee galmudug uu ugu horeeyo heer wasiir ilaa iyo heer agaasima waaxyo dhammaantood waxaan ka hadlaynay i arrimaha eraboorka magaalada dhuusamareeb oo aan u waday bishaaro khusaysa eeroboorka waxaan la socdaa ama aad la wada socotiin in <imitation> ciidamada amnigu in muddo ah ay la rafanayeen oo culeys uu ku haayay xoolaha dadka shambiraha oo soconaya xilliga eeroboorka diyaaraduhu ay degaayaan taasi oo dadaal badan noo soo dhammaatay oo aan rajaynayno in aan soo xirno dhammaan xuduudda iyo dhulka loogu talagalay eerboorku inuu yeesho taasi ciidamadu aad ayay ugu farxeen laakiin waxay halkaa noogu sheegeen in culees badan uu ka haysto qaabka abniga weliba isla dowladaha ama maamulka dhexdiisa taasna waxaynu taasna waxaan isla qaadanay inaan wax ka beddeli doonno dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka cirkii dhulka iyo galmudug meel kasta ay joogaan waxaan ugu bishaaraynayaa in eerboorkan iyo qaybtii taxadaridda in aan cidino soo gelin aan loogu talagelin ama waxa la yidhaahdo xayndaabka inaan u soo helnay mashruucaas dhowaanna uu dhaqan geli doono waxaan ka codsanayaa dhammaan mas-uuliyiinta saraakiisha xildhibaanada wasiirada odayaasha in ay u hoggaansamaan arrimaha amniga garoonka kaasi oo cid kasta anfacaya dhammaanteenna wax noo taraya haddaan eerboorka amnigiisa aanaan hagaagsan oo aanaan ku ixtiraamin dadka ka shaqaynaya ha ahaadaan kuwa amisom ha ahaadaan kuwa booliiska cid kastaba ha ahaadaan ciidanka eerboorka amnigiisa gacanta ku haya waxaan ka codsanayaa dhammaan reer galmudug xilkay rabaan haka hayaan in lagu ixtiraamo lagulana shaqeeyo aad i-ad ayaadn